We Somalis know the Quran by heart. We read it by heart. Every Somali was taught the Quran at the age of 7. Somalis cannot compare themselves to other Muslims in the world when it comes in reading the Quran by heart. That is why every Quran competition Somali becomes number one and gets award prize. We Somalis know the Quran by heart. We read it by heart. Every Somali was taught the Quran at the age of 7. Somalis cannot compare themselves to other Muslims in the world when it comes in reading the Quran by heart. That is why every Quran competition Somali becomes number one and gets award prize. Sisi wa Somali tunaijua Quran kwa moyo, tunaisoma kwa moyo. Kila Msomali alifundishwa Quran akiwa na miaka 7. Wasomali hawawezi kujilinganisha na Waislamu wengine duniani linapokuja suala la kusoma Quran kwa moyo. Ndio maana kila mashindano ya Quran Msomali anakuwa namba 1 na kupata zawadi ya udi. Sisi wa Somali tunaijua Quran kwa moyo, tunaisoma kwa moyo. Kila Msomali alifundishwa Quran akiwa na miaka 7. Wasomali hawawezi kujilinganisha na Waislamu wengine duniani linapokuja suala la kusoma Quran kwa moyo. Ndiyo maana kila mashindano ya Quran Msomali anakuwa number 1. Msomali anakuwa namba moja au namba ya kwanza na kubata zawadi ya udi. Asanteni sana. We Somalis know the Quran. Anaga Somali da wanagana Quran ka by heart. Kalbi gankanagana maana wan hifdhi sanahay. We anaga Somali hadan Somali nahay know wangaranayna the Quran ka by heart. Qalbiga ayaan ka garanay macna waan xifdisanahay. We read it waxaan ku akhrinaa Qur'aanka by heart, qalbigan ka akhrinaa macna koranka akhrinaa. Every Somali, qof walba Somali ah was taught waxaa lagu soo baray the Qur'aan Qur'aanka at the age da'da of 7. Qof walba Somali ah Qur'aanka waxaa lagu soo baray 7 sano markuu jiray da'diisu. Every Somali, qof walba Somali ah was taught waxaa lagu soo baray the Qur'aan Qur'aanka at the age da'da of 7, 7 jir. Somalis cannot compare themselves. Somalida ayaga laftigooda lama barbardhigi karo to other Muslims in the world. Muslimiinta kale ee adduunka when it comes markay noqoto in reading akhrinta the Quran Quranka by heart ee qalbiga laga akhriyo. Maana Quranka kor laga akhriyo oo la xifdiyo. Ana Soomaali adduunka kale lama barbardhigi karo. Waayo number 1 bay ku yihiin Quranka xifdinta Quranka. So waxaan jiray Somalida cannot compare lama barbardhigi karo themselves ayaga laftooda to other Muslims in the world, Muslimiinta kale adduunka kale lama barbardhigi karo when marka it comes ay noqoto in reading akhrinta the Quran Quranka by heart ee kor laga akhriyo. That is why taas ayana sababta u ah every Quran competition tartan quraamed oo mar walba la qabto Somali become Somali waxay noqdaan number 1 nambarka koowaad and the gates waxay helaan award prize macnaha hadiyadda in awal marinta. That's why taas ay sababtaas ay rakeenaysa every Quran competition tartan quraamed mar walba la qabto Somali become Somali wuxuu noqdaa number 1 nambarka koowaad and gates wuxuu helaa award prize awal marinta hadiyada awal marinta. Sisi wa Somali tuna ijua Quran kwa moyo. Sisi wa Somali anaga Somalida tuna ijua wa naqana Quran Quranka kwa moyo qalbigan ka naqana macna wan xifdisanahay. Tuna isoma waan ku akhrinaa kuwa mooyo qalbigan ka akhrinaa macna waan ka akhrinaa qalbiga macna waan xifdisanahay Quraanka akhrinaa. Kila Soomaali qof walba Soomaali alifundishwa Quraan Quraanku waxaa la soo baray akiwa asagoo ah na miyaka 7 7 jir. Qof walba Soomaali Quraanku waxaa la soo baray 7 jir asoo ah. Wa Soomaali hawawezi kulinganisha Soomaalidu lama barbardhigi karo na Waislamu wengine duniyani macna Muslimiinta kale adduunka inabo kuja markay timaado su'aal la ku sooma Qur'aan markay imaato su'aalaha akhrinta Qur'aanka kwa moyo oo kor laga akhriyo ama xifdinta Qur'aanka ana Soomaalida laftigooda lama barbardhigi karo muslimiinta caalamka markay noqoto xifdinta Qur'aanka. Okay, wa Soomaali hawawezi
kujilinganisha lama barbardhigi karo na waislamu wengine duniani muslimiinta kale adduunka lina bakuja markay noqoto su'aal la ku soo ma quraanka ma iyo markay noqoto quraanka akhrintiisa kor in laga akhriyo oo xifdintiisa indiyo maana taas ayna macnaheedu u yahay kiila mashindaan oo tartan walba ya quraan ee quraanka la qabto Somali Somali ana kuwa wuxuu noqdaa number 1 lambarka koowaad aw number ya kwanza lambarka koowaad ayuu noqdaa na kubata uu hela zawadi ya wudi zawadi matqana wuxuu hela awal marinta hadiyada matqana wuxuuna hadiyad hela wuxuuna hela hadiyad awal marina okay marka 10 keen intaas ku jooga caawa dadka ardada ay ugu xiran waxaan leeyahay 10 ma ahan kanay waxaa waxaan ku soo qaatay gabar cadaan oo muslimtay oo maanta quraanka ay baradheeyso ay commentiga lagu soo qoray wadan heber tag wadan hebel dadku waxay dhahayaan Soomaalida ugu xifdisan Soomaaliya quraanka ugu faqaana marka aniguna waan ku faanay marka cashirka yaraanka diyaariyay aad u mahadsantihiin barnaamijka insha Allah ta'ala uu noo socon doona cashirka kalena insha Allah ta'ala waan soo dhigi doona mar dhow ee ki noo socday ee luqada Soomaaliga ee cashirki Angeliga ahay waan soo dhigi doona sanad mar dhow insha Allah mahadsanidiin.